diba wadanka iska gaadag yahay masaajidka ka gaar laadahay intaas oo sanad joogta meesha dadkii ka soo horreeyay intaas oo sanad joogay maanta faamil ahaan uma daryeelmo oo xaq diimeed iyo xaq dhaqan boo la rafaatay in caruurtoodii ayaga dhaqaale meel qabsanin dadkan ma ka duwan tahay maya okay hebel baa deganaa 40 sano muxuu qabsaday waxba caruurtiisa maanta qaar hospital ku jiraan qaar waa kan loo rafaatsan yahay wadanka xitaa ku celiya kama helo okay hebelkii kale muxuu qabsaday waxba kii kale muxuu qabsaday waxba ilaa dad waaweyn oo xaafado dareere lahoo intaas oo qoys oo aan waxba qabsanin oo 40 sano iyo 30 sano meesha joog ayaa niyadeed aan ku tiriyay niyadeed sidii okay dadkaas maanta dhib inta leeg waa haysta dhib badan unba asiru in wadankan waxba waqti dheer fiican waa haysataa maanta aad caafimaadkaaga kuna shaqaysan karto waxna ku baran karto wadan aad iskaga raaxaysan karto diin iyo maadaba maanta haddaa awlaad ilaahay ku siiyana awlaadaada ay si fiican wax ugu baranayso adigana aad si fiican wax ugu baranaysid iskagana shaqaysanaysid iyo iska tegtid wadankaaga ooyo waalidka iyo dadkaaga inaad arkaysid baan isiri oo xitaa hadaad dhimata aanan lahayn miidkiisa qaada iyo waxba u dhashaan lagu odhanayn bartaa lagugu aasay oo haddii xitaa waalidkaaga maanta ama dadkaaga ay ku timaado geeri aad la joogta adiga qodobo noocaasa isla meeshii anigoo fadhiya go'aanka gaaray inaan noqdo yaan hadal kugu daalin marka waxaa ka soo wareegtay hadda sanad iyo adigu dhowr bilood ka soo wareegtay adigu 2 sano ku dhowday marka meeshii aan go'aanka gaaray maalinkii ka dambeysayba waan shaqo tagay sabti iyo axad baa soo galay isla adu 3 cisho kadibba mise 4 cisho kadibba xafiiskii oo dadka yani migration kogi baan tagay oon arrin ku sheegay marka howlihii process dheer aduu howlo yar dheer ba ii direen oo yani waraaqa usbuucii saas yar oo processyadooda iska dheer yar baas garanaysa adugu ilaa hadda processka ay dib u jiito ayuu iska soo baxay ka dambana hadda ay soo dhamaatay laakiin qodobku u weyn ku ahaa oo qodobka intaan salaada iska tukaday ii soo baxay inaan iska noqdo badan anigoo isku dhufanaya dhinaca diinta iyo dhaqankaba u fiiriyey dhinacyo badan u fiiriyey inaan isin aan arkin iyo maanta horumar nololeed may waa wax fiican wallaahi ilaahay wax kaaga rajeynaya go'aankaagan inaa inta ku insha allah mid khayr qabo inuu kuu noqdo waxba ma yaallaan yurgun sidif yaalla isiyo stress iyo waxa yaalla wax la-aan iyo rafaad oo dhan wayartaha qof noloshu ku heer ka gaaro yurigta wayartaha maraykankaa la qaata waa socdalaha wallaahi walaal qurbo waa iska qurbo oo maraykan xitaa waalidiintu iskaga rafaadsan yihiin qof maanta maraykan jooga oo ku ammaanaya maraykan ma jiro si kasta u wareyso fiican yahay shaqo waa laga helayaa xagga diinta maanta yurub waxaa laga helayaa iskuulaad amaadi iskuulaad islaami ah xagga maanta caruurta uu kaga firfiican yahay waxyaalo badan oo kaga firfiraya maraykanku laakiin qurbo waa qurbo un isku gee qurbo waa qurbo un inagama qurbo ka dhigan karna dadku iska rafaadsan yihiin meel kasta joogaan ba dadku waalidiinta weliba qaar caruurta aad bal weli maaragtay ilma say wallaahi oo yurub ku dhashay oo dalkiisii dabaqay ka dhistay weliga ma arka dal dabaq uga dhisan yahay hal ilmo ah oo say wallaahi wadankiisii dabaq uga dhisan yahay ma arka oo yurub ku dhashay hal ilmo ah oo say wallaahi ama laba ilmood say wallaahi oo kule faamilkaygii iyo dadka yurub waa nacay oo waan ka soo guuray oo wadankayga hooyaan wax ka qabsanaya ma arka ayagu ayagu waaweyn xitaa waxa laga leeyahay ayagu waaweyn xitaa waxa laga leeyahay horta wadankiina soo booqdo waxa arkaysaa caruur waaweyn oo la baryay wadankiina soo aanay diina soo booqdo bas iska dhaaf inay wadanka ku soo noqdaan wax qabsadaan iska dhaaf maalin maalin ka dambeysa waa la sii halaabaya okay ilmaha aad saa ula soo rafaaday ilmihiisa soo noqon karaa uu sii rafaadsan yahay ilmaha ilmihiisa soo noqon karaa qaarba waxa laga yaabaa generationka saddexaad ama kuwa labaad inay gaalnimo ku dhashaanba saad u dhashaanba cidbahayna tawxiidka u qabaa ninba hadday aqlihaystaan marka yani qof waalidiintii hadda ayagoo 40 jir ama 20 jir ah tagay qurbaha ayaa caruurtoodii la rafaadsan ka waran hooyada ay ku dhalatay gabadha ay hooyadeed ku dhalatay yurub ama ayeydeed ay ku dhalatay yurub hooyadeed hooyadeed ay ku dhalatay yurub hooyadeed ay ku dhalatay yurub iyadu maxay samaynayaan ma ogtahay ama wiilka aabihii ku dhashay awgina uu yurub ku dhashay isaga muxuu samaynayaa bal ka fikir generationka saddexaad ama ka afraad maanta ka fikir mana samayn doonaa beri kamaal tusaalahaan anigu wadanka waxaan ku galay ba tahriib okay anaa qastiyo 20 jir intaan wadanka carre wadankaa tagay riisan la-aan xabadimeeriyanayn gaaji imeeriyanayn
waxbarasho aan kale ima riyeen okay waan tagay wadankii baan ku dhalaaday ciyaalkiigi ciyaalkiigi waa la tacaalay inaan ku kuriyo ciyaalkiigi ciyaalkoodii way sii karxumaadeen kuwa kale way sii xumaadeen kuwa kale way sii xumaadeen yaani dambiga waan ku rug leeyahay ilaa generationka saddexaad because ciyaalkiigu ilmuhu markuu qaan gaaro waalidka ani aabahay dambi iguma leh because aabahay qaan gaaray baan ka cararay aabahay xitaa haddaan gaalooba intaan beri yurubtado aan diinta ka baxo aabahay dambi iguma leh because anuu qaan gaaraan aabahay ka cararay laakiin anu anaa sababu ilmahayga inuu ku dhashay yurub ilmihiisu inuu ku dhashay yurub ilmihiisa kale inuu ku dhashay yurub alla kasagu anaa sababu waa because anaa imin meesha marka waxaa loo baahan yahay inaad ka fikirto okay ilmaha sidau la tacaali kartaa okay ilmahan haddaad la tacaasho diinta si fiican u barta ilmihiisa kale ilmahaagu ilmihiisa ma la tacaalaya waa maya waxaa arkaysa hadda ciyaal si wallaahi oo jooga yurub waa kule caruurteeda ma qasbayo gabadheeda xijaabku ma qasbayo waa caruur yaroo labaatan jira waa dad sheekaysataan oo weydiisid oo ku tiraada ciyaalkeena seen u dhaqmaynaa mase odhanayna waxaa ku arkaysaa gabadh weyn oo 15 jir ama 20 jir oo kule anu gabadheeda kuma qasbayeen ikhtiyaarkeeda waxay u qabsato unbaan waan u sheegay hadday diido is okay okay gabadha sahla markaa aabaheedu soo tahriibay asagaa meesha ku dhalay gabadheed gabadhiis gabadh bay sii dhashay gabar kale sii dhashay gabar kale sii dhashay dee awow ka awow lug buu ku sii leeyaa berika maan waxa la wixii adduunka ay ku geystaan ee dembi ah iyo waxa aakhara maanta la tagaanba intaba uu ku lug leeyay marka waalidiinta maadaama inagu caruurta ay dhabarkeena weli ku jirto waa inaan u sii meeldaynaa meel fiican aan ku korinno oan ku dhallaa meel ay diini ka jirto aan ku dhalinno meel ay dhaqan ka jira aan ku korinno meel ay diini ka jirto aan ku korinno haddii kale oo tiraa qurbaha ku korinaya ilmahayga waan la dagaalamaya okay ilmahaaga ilmihiisu lama dagaalamaya taa la socor dembi laakiin waad ku leedahay waayo gabadhaad adaa yurub ku dhalay adaa ku kuriya adaa kala baxsan waaye maalinka yare maalinka adan dhalin adaa kala baxsan waaye ani maanta alxamdulillah caruurtii dabarkii ku jirtaa waan kala soo baxsaday halkan aan ku dhalalaya berri wey waa weynaanaya 20 jir markay gaadhaan ama 15 jir gaadhaan ilaa oo may diinta ka baxaan marka ani kuma lihi dee intaan kori kariya waan koriyay wax waan baray ow marka caruurtii ya wadanka miyaa ku guursanaysaa ku dhalaysaa hadda insha allah haddii oo gabadh qurbay joogto iyo hadda halkan joogto u kala eeg maayo laakiin inaan waddanka dee ay ku dhalalo oo caruurteeda aan waddanka ka bixin ba ani muhiim yaha inta ay aqleysanayaan aqaan gaarayaan kolkii aqaan gaaraan ama waddankana ka tagaan ama ha tahriiban ayaga u taalaa markaas laakiin intay diinta muslimka ay ka qaan gaarayaan wax ka barayo haa waddan aan wax ku bari karo oon ku caabidin karo oon maanta dhaqan iyo diinba ugu horseedi karo ayagula noolaanaya maya maasha allah waa choice fiican arsaaq ilaahay baa bixiyay aniga waddanka maalin ka tagay afka ilaahay baa baneeyey wuxuu cunaa ilaahay baa keenay ani maalinkan ka tagay waddanka sidan baan iska ahaa un waa cunayo cabayo un xillina bariis ma ku qadaynayo xillina baasto xillina waxa wey roodhigaya iminkana sidi un yurub soo maray afrika iyo eeshiya soo maray carab waan soo maray afrikana waan soo maray yurubna waan soo maray ameerika waan soo maray afartaa qaaradoodba waan maray afartaa qaaradoodba kolkan tagay kolla bariis un baan cunayay kolla baasto un baan cunayay kolla rootin baan cunayay wax kale oon soo cuno waan maayay waayo meel la biyo jana ka yimid ku cabaysid meel la bariis jannada ka soo baxay kuma cunaysid marka halkan iminka aan imidna waa sidii oo kale oon habeen baasta yaron baa naftaada yar doonaysaa habeen bariis yar meel walbaba shaqadiina meel walba saas oon halkan mushaar yar iyo wax yaran baa laga qaadanaya shaqa la iska raadsanaya halkan sidoo kale marka noloshu waa iska easy walaashay kolba meeshaad ka dhigato marka insha allah waa ku salaabay ayaana fikir badan caawa kugu ridi raali noqo dadku waxay ilaahay gabadha waa okay dib malahan oo ku mahadsantaha hadalkaagii adigana walaa ilaahay kuu fududay insha allah waxaan ku rakinayna nolol qurux badan waddankaagii ku raaxayso diintaada iyo wax kasta insha allah ilaahayna kuu fududay thank you walaashay thank you aada u mahadsantahay guulaysa waan kuleeyahay dahabkana gabadha ka doonta dahab iyo waxalba way iibisaa dubay socdaa waxalba noo ihaysaa insha allahna waan kuusoo dirsan doonaa dahabkaas dubay haddaad joogto waxaa laga yaabaa inuu ganacsi ganacsi yar oo xidhiidha inuu yeelano baluuqan kaasoo taa garanaya wuxuu ka diraywaxay soo dirdirtid oo anaa xaggan aan ku iibiya laga yaabaaye wuxuu inu kala faaiidayaa farta kale farta wax soo tur farta ma joogtaa
ورسيه هايسا في عن والله ورك كان هاي مسكين انا قطيب بسلو الله الله بسلو مسكين بو نقضي يا محادة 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 دراية لابر لابر هو كذا سوع شو وحاي اسلاها اخر اخر ادواتو انبوايان اسلاها موكتي والله هدا عدو قصاب بطي اخرها هذي مولي والله إن الله يهوى أخرى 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 الحمد لله قفل أخرى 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 الحمد لله قفك هذا تيك توك في عيتهم يوفي ليها قف لي غيسان يا حما يعني وانا مش بيجو يرد كان اسقلي ما لي ما دري ميو والله والله لا دري ميا لكن صاحب مسكين مسكين حوغه و اكات كوده والله ثاني يعني شيخ شيخ يا ثاني مركو راه مسكين كان نو تما اجي سو عشو كيف كلاتو بريغا بيسو تيك توك اسكو برنينا ما حصتا فكر كنوع أنا كهذا دعسي سنة موقتة هذا حوار هاي موضوع عقدة جست ويا بنا تبليغ ما كحرط هذا أنا يا والله يا أرطة إن قولي جوا مرة موضوع عن إن حاسة إنه قناة كمرة تعال ما خدك يقحم مين مغشى هواكم مقلاه أرطة قولي جوا سيدن قولي جوا مرة بي إن أو إن أنا حقات شيخ شيخ إلى هاي هاي قد يعني إن أسكت قد مر بينا لكن إن النقطة هربا شيخ إن النقطة وانجعله الحمد لله الله سبحانه وتعالى قد يقال مال ما كم إذا بس لو شيخ بس لي إذا لي إن الأركان لقيا با إن مركا واحد ويان تونا رش إسكت قد تجي سعي ورنا أتيك محينوك لتنبيه والله يقولون فرت أنا واحد قرناها أنت إنه هاد الكرين أديه وما هذا الله أنت عري كرين واحد فالتم كرين واحد فالتني أنا جو بدك أنا هذا إسكت قال حق عباد أنا هذا والله يصور رأيي أوه حق سيري هذا ما أنت وحكر لها أريمها أنا مفرقك بحية وكل حد دالية وكل حور رأي والله إذن كون بعد دالية مركا أنا وحيد أورن لها وحبينا هذا اللي ذكرتك تجين فرتنا وح أورن يا نينكا عند وين ما لي مقلع نينكا عند وين هلا هذا فرتوي فرت حاجة شيء نينكا ما يمكن شهرته شهر أوضح قصة ميني ور ما لي مقلع أسيدة ده جيسو وح كل شيء يا إيجات ما أنت وح إسمهاي ما تقارن ماشي خاصة قارب جيسو أنت وح إسمهاي قارب إسك قليل وقتها وح إسمهاي ما أنت يا الله أخي رخوها يا قارب ماشي نكون قبل دوناي وماشي كل ما لهت بسم الله إله الله ذم ده بلا بستار شوف أو أرك أرك أو أرك سوء إلي أرك أشوف إسكت يعني مشهور صوت ولا أرك هذا ده جوك ذكي بركة الله السلام عليك لما أنا عاشقة أرجسية في عنا الحمد لله لا درسيدة ديان كيو تكتيني و أرتو بدحويني مكلمتين أرتو بل إن يربان أرنا يا سكادة إن فرطة بل إن يريك هذا أرتو هانا دو فرطة واكن آركا كارلا ومدحويني بوي باشا مدلوت وانين آد أنو دي حق كل السياسة إيو قبيل لماذا إيو حق عاسمارك النغطو ورقا لوسو هكاك يمان تهوية وإحنا لقو يدين كرو حق سومالي ما نحيطة والولا تشكرا دينن وضي سومالي يدويان أني احترامه هيا وكل دانا احترامه نقرده ويدا كل هذه عوشها كام مغطاء مركا بلسيدة انت وحاربا فرطا يورتا برامج وحاجره فلنقو لسكي قليو او تيك توك واتقادي قف وحول بو مركز درامات جتو على غشاكيه مثل شخصين وكو عاية برسولاتا وكو اسمي دكتور ما سؤال بدو يدي سأرك كبرنا ما يم دتك قارع سوقرة يوم مدلود معها ومرصد ومدلود مرصد أصلا ماشي في سوقيا أوكي
معنى قبل هذا واحد ويدي سيم قفا شخصي كهان قارهان كو أتاعي مس ما برسون أتاعي بقصي من شخصي دو عاي مس أريماتو برا أيو على تفجيري واي لا بس يورت لوكال قادوا مختارته نيو أرد هالوح ممكن أواجهنا يا أنا أقول قاضي كوردن هوية دلينرت هوية ركبنا هوية تيك توك جوجا كوردن قرر بكفرتان waxna waa falanqo oo anaga oo si guudna loo falanqeynayo ama siyaabaha wax u dhaceen loo falanqeynayo waxna waa personal attack kabadan dhowr jeer baad wax weeyaan iyo attack badan lagu sameeyay anda ku sameeyay oo shakhsiyan kabadan u caay nasabadeedana ku gafay cirdigeedana ku gafay ninka la yiraahdo garyaqaan ayaa shakhsiyan u caay cirdigeedii iyo nasabadeedaba ku gafay ninka la dhaho duufli ayaa shakhsiyan u caay oo cirdigeedii iyo nasabadeedaba ku gafay ninka la dhaho gureel ayaa shakhsiynimo u caay oo cirdigeeda iyo nasabadeeda labadaba ku gafay oo ku caay een waa rag aan ku tirnay waa rag meediyaha idin joogay ugu waweyna niyo qofka xitaa haddii uu qalad sameeyo waxa xaq loogu leeyahay qofka inuu een maanta ama luuq laga waco ama la yiraahdo maxa weeyaan sida waxaan u jiraan ama su'aal la isweydiyo laakiin ma banaano waxyaalaha qaar qof nin weyn inta gabar live ka soo furto sawirkeeda xagga dambe saaro inuu 2 saacadood 3 saacadood nasabkeeda uu ku socdo ama uu ku socdo cirdigeeda waxyaalahaas inuu waxyaalo idin geeyo maaha niyo aday maanta ceeb sameysana waa gabadhiini hadda wanaag sameysana waa gabadhiini labadaba inaad hoos ula hadashaan oo kor ula hadashaan xaq baad u leedihiin laakiin waxba sidan ku hagaagi maayaan inaad gabadha qol laga soo furto oo maanta dhan la siicayo ayadana hadday xumaan ku jirto kusoo noqon mayso ayada hadday xumaan ku jirtana kusoo noqon mayso hadday wanaag ku jirtana kusoo noqon mayso inaad siicaydaan marka anigu waxaad dhihi lahaa niyo gabadha si bareefada haddaad ula hadlaysaan ula hadla haddaad si publiga u hadlaysaan ula hadla laakiin waxyaalaha dhaqan xumad ah ee cirdi ku gafka ah ee nasabad ku gafka ah ee maanta birimageedada waxbar aan kaa dhexgala bislow dhegayso walaalo meeshaan ma taqaanaaye qof qof kor saaran ma jiro kow dheh sheekada d y d ay taagan tahay soomaali anaga waa isnaqaanaa qofka kugu sokeeya dadka midka kugu sokeeya lugaha kaa jaraya ma fahante waxba ma taqaanaaye yaa boorka laysku qarinin inuu waxaan personal attack yihiin oo ma taqaanaaye dumarka in lasoo ataago oo la caayo oo lays hoos keeno oo la dulaysto loo bartay laakiinse qofkii wax yiris madaxa ka taataagaa yaa la daba dhiganaya inay yihiin waa u jeedaa ma fahante abow qof meeshaan aniga xaq ugu leh ee ma taqaanaaye wax ii sheeg sheegayana ma jiro anaa tiktoka lugeyga ku imaaday anaa waxyiga wax wata cid aan ma taqaanaaye deynka wata ama lac ka wata ma jirto odagaasaa kuu soo haray odagaa maba isgaranaynabo asaga unbaa igu soo darsaday tiktok waa iskaga celiyey falowda iskaga celiyey andan waxaa arkayaaba markii xoogaa asbuuci kasoo wareegatay uu arkay tiktokii anagoo fiuskeen iska shidan yaho meelaha iska boodboodayna markuu arkay ya odagiyo waxaan arkaaba ma taqaanaaye aniga caay iyo mayg iila soo fariistayba okay inta aan idhi arka karno hal mar ma hadli karaa adoo raali waa hadli walaasha shushu waa hadlaysa arka karno inta aan idhi ka jawaabo ama inta qof okay ama inta qof aan tiriyay waxa aan ka sheegay wax been aniga ma aha inta uu sameeyay horta aalada waa joognaa yaani gariiqaan horta nin lagu bartay marka ilaahay ka boqon lagu bartay gabdhacay ma aha nin waxa jira aalada maalinka soo galay ilaa hadda gabdhaha caayo kuwaasi hala dhista xataa oo markii la fiirsana ninkaasu yacni aaminsan bay in gabdhaha lagu dagaal galo oo diflabahana la yidhaa ninkaa horta waa sax ninka gabdhaha inuu ku gafayana waaba iska sii ogaaba aniga oo qof ka badbaado ma jirtaba laakiin daahir cala suuna dee iyo ayadana ma dhex geli karo laba ilmaadeero isla dhisto waa famili hoose waa ma geli karo arrinta ma geli karo sabadood waxaa jira dabar baa jiro gabadhu dee waa adar buun uu aadan yahay marka runta laga hadlo waa rab inay jiraan waraadaro aniga maxaa iga haystaa iga dhac dee magaaladeyda qof walba magaaladiisa buuqiisa shidanaya dee gabar sharfan oo gaarigeeda wato shaqaysto qaarad qabo joogtaan ahay inay dhahday ahayd ay wada hadlaan taa marka halkaa looga gudbo waxa weeye marka aniga waxaan leeyahay farta xaaji arrimahan kor ugu soco ignoorka waa guusha keliya oo qof gaari karo ma fahm qof walba inaa joogtan muhiim aha gabar walaashay laa taa guuleysa ku leeyahay ma fahmno maka xaqda laga hadlo taladaasa kusiilaha waxay soomaali horob ugu maamaaday ma taqaanaa dheriga maxaa karka ka keena wax saas camala adiga muddo ku dhawaad bil miyaamase labo bil baa ignoorka ku hayay kowdeh
een wax isbedelana ma arkin mida igu darneed aan arkay ah waxay ahayd in mataqaanaaye ii sheegeenaneen xalay uu ba mataqaanaaye aniga intuu meel soo fariistay caadi ii caayba caadi hadde dow magaciiga awlka hor magaciigu uu qarqari jiray moogtahe magaciiga oo qarsiimo lahayn ayuu mataqaanaaye caadi ii caayba de walaal anaga marka ma channel lagu galaya markii afka laga reebto la aamuso ma channel lagu galaya ii sheeg waa maya qofkii mataqaanaaye kaadib hari waay shan taada farooda la iskaga reeba anigu arka waxaan u arkay nin waxna xeerinaya waxna ka baqanaya waxna saxaya saddexda waan ku arkay because duufila waad ku socotay waa nin nadeerkeeda waa wiye ah garyaqaan waxaad ka laaxatay garyaqaan waa nin habargadir oo nadeerkeeda waxaanad ka laaxatay ninka la yidhahda cando waa nin nadeerkeeda ama adeer ugu toosan saa sheegtay gureel reerka ay isaga ugu waalan nin waalan ma xaq soo qaad miyuu leeyahay inaad ugu waalan yahayba maskaxiye waa nin waalan ninna adeegsado fortuna halkan wixii ku joogtaa shakhsiyadeeda iyo xurnimadeeda halkan ku joogtaa waxa ku soo haray nimanka qolka inta soo furtay yiri farta cayr ma ahan daayaguba cayr ma ahan haddii isaga noqoto lagama noqdo shakhsi magaciisa cayr laguma noqdo habargidirna laguma noqdee waa dhalasho ma fahmaysaa mise ka hadlayo bisro waxa ku soo haray farta inaadir qofka aad la xifaaltamayso wuxuu ku caynay daahirmaan kuu sheega yes daahir fiidiyoasha uu siigeysanayo ftidiisa banaanta canaa keenay wuxuu cayr oo dhan u necab yahay oo dadka cayr oo dhan u caynay caawa wuxuu habeen hore wuxuu qol uga kasoo furtay wiilintay oo maxaa la dhahay habarejiya oo jarmalka ku dhintay oo yiri waa ina daahir aweys halkaasay baashii ka maraysa xifaaltanka ahayd so ani waxaan ku dhihi lahaa codkiisa horta hal mar dhegayso waana maanta waxaan sababta qolka inta kuugu soo qabsada ku yira ha ka hadlin hadda kon whatsappka dhowr jeer aan ka wada hadlan kuri daahir ha ka hadlin annagaa la googoosanayni bal dhegayso qofkaa la hadlaysa marka waxaan doonayaa adigii isaga qofka qiimaha idiin dhexeyna isku xisaabisaa inaadir macaanta waa ku baryaa iguna qaado dhegaysina codka hadduu qofkaasi kuu qalmay inaad u jawaabto waad u jawaabaysaa hadduusan u qalmin jawaabna waad ka aamusaysaa hadalkaa anigu inaadir luuqa lala istaaga ma garanaya de ninkay dhibaysana isagay u taallaa dan iyo ceeshii dobol fartay qofkan haddaad la googoosanayso markaasaan ogaanaya inaad la googoosanayso yarasigu codkaasaan daarayaa qof kugu qiima inaadir haba ku caayaba qof adiga kugu qiimaa haba ku caayaba waxa kaa sheegaba nin makhnuuda inaadir makhnuuda oo naagaha cayr ee baraha bulshada keena isagoo siigeysan iyo futadiisi kala taale candhadiisi dayacanta miyaad la googoosanaysa isagoo afkiisa qarisaisagoo jawaabin anaa hadda ku dhahay dib oo dambe ha ugu jawaabin marka adiga farta isku level maba tidin maxaa ugu jawaabaysaa farta xaaji waxaan magaciisa adiga sheeg may maqlaysaa farta inaadir xoraa tahay tiktoksaa doonto ku daashood laakiin adigu qofka u jawaabi malahaa ma tiida annagaa u jawaabayna adigu afkaaga ka leh anaa ku dhahay walaa wuu caytami walaa wuu sacaytami nin halka isagoo qaniis oo maqnuud oo fadhiya qaniisan ah la soo fadhiya maxaad kaga jawaabaysaa ii sheeg maxaad kaga jawaabaysaa yuu dhila nama ku caynaya isagaa baraha bulshada yaalla boqorada telegramka ee inaadir ma geeyo waxaad u jawaabto kliyaubaiskaaanimo iyo qiimo kale ma ahane waa fiyuuska kaa soo galay ignoorka ugu dadaal haddaad inaadir waxaan kala maqlayna dee fartaada anintaas maba ahanba waxaa u jawaabta daahir dambe afkaaga ha ku soo qaadin inaadir cadayso daawada lagu luq noqdo haddii ku taalninkaa candho weyn hala hadlin asagana maba ahanba asagay inta la halmaanka wada makhnuudinta ee baraha bulshada wada joogtaa waxaad u joogtay inaadir dhalashana inaadir naag cayra oo ree ayaan laabta ka xaragoonaysa cid bini aadina dhalasho kaga baxanta adduunka ma saarna dhegadhega ma guura nina dhalankii kama tag waxaadan ahayn ma noqonaysid cidaatay nasabka atay wada hoos fadhiyen briiska ka wada raadsanayen staaf usoo wada ahaayen digsiga gugubanayen naa intaa ka badal ma sii hadli karaye
dabadeed anigu waan degayay waxa la hadasho ka ma dhamay hada ka doonayso futadiisa baraha bulshada taali isagoo maqnuud hada doonaysa farta in la hadasho oo u jawaabto adiga ku qiimo beelay in adeer haduu caytama sheegtay caawiye biliba haduu caytamo jawaab ma geeyo adiga afkaaga jawaab kama geeyo ku salaamay in adeer bislowad mahadsantay inta soo qabtay ku socda in ka badan baadana bari ka sii hadlaya marka waxaan ku oran lahaa waxbaha ka hadlin ando hada cid ka hadlayso maanta aniga intaas oo bilowdu arkaysay inta wax la soo habeenay hada noqoto asagii hada noqoto qof kale af hadli af aan sababiyi ma fahantay marka waxaan ku oran lahaa waxbaha la tirsanin hala hadlin ha u jawaabin wuxuu yiraahdaa afkiisa ka yidi qof walba maanta uu yaqaan arinta totalba ka dhaawan ku oran lahaa أنا ما أول كورنات وأدون كيلها أنا كسوشيال ميديا تقطع وربلاد ودوها بشو فرت إني كان تالنت أرد كل جوا بحيث أنه ضمر كل جوا مبنت وحق له فأي ذكر وما شاء كل جوا ملها تو أنت فها ورسن قبر وكشة كيما أنا فأي ذكر ملها مرك وحن أشكو سؤال سنس كداي ما جي عيسى أسوق هاي نصق وحن نو كتير أنا وابكبر حيو أنت دم بيجد عدنا إليها إيد دم بدافع that's it raha aqtaada ka saqi raha naqtaada ma arayna markuu aan thank you wuxuu xiga maantahay qofas iyo hukalatoona aaladan meediyaha qof walba doorta asaga iskeenay waa la falanqayn waxa waa la caayay nasabiyada loo kaftamaya waa arkay rag waaweyn oo maanta aan kashoonayn oo ka xishoonayn oo aad ku daba socda oo leefab ka soo furay personal attack laakiin haas ka wadan dheer abaad ka tahay ka wadan qurux dheer abaad tahay sharaf taale taalantii tiito ku joogta adkarka ah cidna hadhaysan cidna hadhaysan mariya dibli soo dhaw salaama ka qaadi ma san tahay uga daniel سو ماريا ماريا وغادي نيال سما دما واد السلام يا بسلي دما نخيارتا ماريا فرت حاجه كرونت عبد العزيز بي السلام الله عليك ديو سا شيكتو بسلو غوداس ان ادرتي ابو لتلسي تله وناكس وي قفكه قف مركو قيمه بيل يا ان نيو ان لو جوا ما بونا الى ادر معان كدع هوشيس دنكرو لال لا بالله سا ميل عيد لا كسو دعاي مسؤول ويا كر الله هو شو سبب؟ مرة أصلا هيا دمانتي مرة دم أنا صاحب القاضي ليه؟ يا